garoonka miraha waare ee Garoowe, gaar ahaan qaybta kubadda kolayga. Maxamedooyinka la soo dhaafay uu tababar uga socday gabdho dhalinyaro ah oo loo tababarayo inay dheelaan kubadda kolayga mustaqbalkana ay ku matali karaan Soomaaliya fagaarayaasha caalamiga ah. Waxaa galabta ka furmay halkan koob saaxiibtinimo oo u dhexeeya gabdho laga keenay Jubbaland iyo kuwa matalaya Puntland. Waxaana aynu la hadalnay ka qaybgalayaasha iyo dadkii soo qaban qaaday tartankan oo ay u horeyso Sucaad Cabdullaahi Galow oo ka mid ahaan jirtay barisamaadkii ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda kolayga. Maanta waa maalin farxad leh, waa garoonkii Garoowe, waa aabaha iyo miro awaare jaamaca loogu magacdaray, waa gabdho Soomaaliyeed oo sameynaya isdhexgal, nabadayn iyo isbarasho cusub. Waa waxyaalo aan ka soo shaqaynayay saddexdii bilood ee ugu dambeysay in aan ka bilowno meel kasta oo gabdho Soomaaliyeed joogto. Haddana waxay nooga hirgashay Garoowe. Waa gabdhaha Jubbaland ee ka yimi Kismaayo, gabdho khibrad u leh ciyaarta kubadda kolayga, tababarayaal iyo garsoorayaal oo Muqdisho nooga yimi. Waa gabdhihii Garoowe aanu gacanta ku haynay ayaa galabta nooga furmay socon doona muddo 3 cashar ah haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Subixina waxay qaataan classes oo Mulki Nuur Muddo ah lajan halyay qaran astaan qaran iyo annagu aan uga sheekaynayno barisamaadkii wixii nolosheeda iyo naftayada badbaadiya inay qayb weyn ka tahay kubadda kolayga ama ciyaaraha. Barnaamijkaas ayaanu ku haminay. Socodow maasan tahay koobkan hadda waxaa sheegtay 3 beri inuu socon doono. Hadda Jubbaland ayaa ka keenteen gabdhahan oo ciyaarta la ciyaaraya maamulada kale ee Soomaaliya. Su'aal fiican. Maamulada Soomaaliyeed way diyaarsan yihiin. Waa ciyaaro aanu qaban doono. Hore aanu u qabanay garoonkan waxaa loo dhisay markii aanu qabanaynay ciyaaraha isteydada kale. Laakiin badda waddankii hadda wuxuu ku jiraa doorasho. International community waxa ay aad iyo aad u danaynayaan hadda doorashada marka ay dhammaato 5 isteyd iyo gobolka Banaadir isdhexgal weyn. Laakiin tan waa isbarasho, waa tababushii. Xamar hadda 4 bilood baan joogay. Waxaan ka sameynay gabdhaha gobolka Banaadir, waxaan ka sameynay gabdho mateli doona Hirshabeelle, waxaan ka sameynay gabdho mateli doona maaragtay gobollada kale inta baahida u qabta. Waxaan sameynay tababarayaal aada gobollada oo kusoo tababara. Su'aal waa maasan tahay, haddaan ku weydiiyo su'aal dheeri ah, hadda basketballka Soomaaliya waxaa moodaa in lala qabsan, adiguna waagii barisamaadkii waxaad ahayd ciyaartoydii qaranka, bal anigoo kale qofka wuxuu isaqaba basketballka si uu heerkan saaxiibtinimo oo kale inuu dheeli karo si uu soo gaaro, ilaa intee u baahan yahay tababarka? Waa su'aal fiican. Horta ciyaaraha sideedaba waxay u baahan tahay in lagu bilaabo da'aad u yar, da'daasoo ah in jirkaagu kala baxo. Badanaa dadka ku bilaaba waaweynida dhibaatooyin ayay ku keentaa, because jirkeenni ayaan noqonaynin jir lama qabsan karo. Laakiin waa wax aad u fiican inay ciyaaraan, because waxay kaa xadidaysaa waxyaalo badan oo khaldan. Marka waad ciyaari kartaa, waad baran kartaa, waxaad u ciyaaraysaa ma aha inaad heer qaran ka gaadhid. Inta badan dadku waxay u ciyaaraan hamigooda iyo farxadooda. Waad arkaysaa hadda gabdhaha jooga garoonka, waxaad arkaysaa qaylada iyo sawaxanka, waa mid ciyaaraysa, mid daawanaysa. Maamishkana waxaan ugu talagalay gabadh ciyaaraysa, gabadh tababaraysa, gabdho garsoorayaala, gabdho daawanayasa, waa farxad, waa isdhexgal, waa nabadgelyo. Sportiska oo bulshadu ay si fiican ula qabsato waxaa la sheegaa inuu dadka ka wacyigelin karo dhibaatooyinka caafimaadka la xiriira iyo weliba in qofku uu qaato fikradaha qalloocan. Skriyan Faarax Goobjoog, Garoowe.